kulli waa xilli dambe oo habeennimo ah. Waxaan halkan u yimi oon booqasho ugu yimiday hooyo Jamiila, qoyska reer Xasan oo runtii qoyskii dhibaatada dee adag ay soo gaadhaya, oo hadal aan shalay toole cisbitaalka guud ee Gibiley aan ka soo jeediyey. Runtii daad arkasay runtii sida loo fasirayo iyo buunbuuninteeda, oo aniguna maamul ahaan aan uga gol lahaa un dardaaran guud oo la xijeclo, oo ah inaynu ilaashanno waxaynu wada leenahay. Hase yeeshee, hooyo Jamiila runtii dee dhibaatada dhacday iyo xaaladda dardaaranka kala gaar bay ahaayeen, oo hooyo Jamiila xowl culus ba soo gaadhay oo qof kastoo bashara iskadaa qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo bashari u dareemi karay. Hooyo fooshaa baynu aragnay xanuunkeeda, laakiin xaaladda hooyo Jamiila xaalad runtii deecidi ku farxi karto oo la dhayalsan karo ma ahayn. Xaalad aad u adag bay ahayd. Ilaahay ba subxaana wa tacaala maantana dee xanuunkaasoo soo maray dawata ay ag joogto, oo alxamdulilah maantaba caafimaad qabta. Aad iyo aad baan runtii xuunbaa in xilliga ay soo kalifay hadalkaaga, yaani hooyo Jamiila iyo qoyska reer Xasan aanay dhibsanin oona caawa calool xumo aanay ku seexanin. Waxa weeye hadal uunbuu ahaa dardaarana, runtii dee dhibtiidan soo gaadhayna waxa weeye shalayna waa ka warhaynay, maantana waanu ka warhaynaa, berina waan ka warhayn doonaa. Waana mas-uuliyadda dowladda, dadka shicibka, ilaalintooda iyo wixii dhibaato ee soo gaadha iyo qofka bini-aadamka ee dhibaatada soo gaadha laftiisa cadaalad siduu heli lahaa waa mas-uuliyaddeeda. Waxa weeye nidaamkeeda ayay leedahay, shalayna ku jirtay, maantana ay ku jiri doontaa. Markaa runtii waxa weeye waa idiin ducaynayaa, ilaahayna waxaan kuu rajaynayaa caafimaadka aad maantaba hayso inuu idiin sii wado. Ducaynaynaa hadalkaana inaan dhibsan ayaan runtii kuugu yimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba inuu wanaagayna waafajiyo bayn rajaynaynaa. Dadka iyagana mar walba mas-uuliyiin ahaan ka daali mayno inaan u aqli celinno, wanaagga u sheegno, kula dardaaranno, wixii dan guuda ee naga dhexeeya wanaaggiisa in laga shaqeeyo. Qofka hooyo Jamiila waxu tarayaa, dee hooyo Jamiila wuxuu iman karaa oo xuquuqdeeda la raadin karaa isagoo aan cidna dhaleelin, warbaahinna tegin, buunbuunin iyo waxaan jirinna sheegin, oo xafiisyada iyo nidaamka ay leedahay buu mari karaa. Laakiin qof aan xaafadiina war u haydin ma garaan saayay wixii guuda la wada lahaana inuu dhibaateeyo. Runtii waa mushkilad. Anana taa mar walba waanu uga digannaa shacabka inay waxaan wada leenahay ilaashanno, waa arrin muhiima. Arrintan hooyo iyo waxaan ka wada hadlayay hooyo Jamiila iyo waxaan ka hadlayna runtii laba xaaladood oo kala duwan weeye. Hooyo Jamiilana insha allahu tacaala caafimaad baanu rajaynaynaa, xuquuqdeedana wax weeye ay waayi doonto maaha. Mar walbana waanu ka xunnahay iyada iyo cid kasta oo dhibaataysan oo dadkayaga ah, annagaa cid walba uga warwar badan. Waxaanu ku seexnaa oonu ku soo toosnaa inay dadkayagu nabad ku seexdaan, horumar gaadhaan, noloshooda la wanaajiyo. Taasaa mar walba runtii ah sida loo fasirayo dhayarsi iyo runtii dee waxba kama jiraan. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay buunbuuninta intaa leeg. Wixii hadalee xaggayga ka yimi, haddiiba ay dhibsataan waan idinka raali gelinaynaa. Mar walba waxaan u jeednaa waa inaynu wanaag iyo sharaf iyo cisi aynu ku wada noolaano insha allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantid. Taaganahay wixii soo marayba saaka maasha allah baan taaganahay. Aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.